امباسادور محمد علي وعبدي مشرحي مدحيني كحيجينك حسبك معارضك وداني وإن مداهب عن لغارك وربعين تايا وحا ومانتا ورفديانا دا وكل حد لي حفيزك حسبك معارضك وداني وكل يهي مقالة بورما امباسادور محمد علي وعبدي ايانا وقهورين وحا وكهد لي حالة ده قودة دالك سيدة تايدة وحبراشادة قوبها عاف ما ده كسو بادان ايا مقالوين كوا وينة دالك يشغلان تباسان دالك كجرتا إساقونا حكومة دا كردالي لي وحكا قبشالان تا آريما هاسي سومالان مانتا وانكا ورقبنا معيشة دا نولشو يسعير براركو هل كاي مريان بقول كيف سيديتان انان كيارين دادوين اخي سومالان وحلقا بحطي هل مرتب كساران inayna mar kale wax ku noqonin xafada qaar ku hadda soo marto waqtiga fiidkii 8 ilaa 9 ka inta u dhaxaysana waxa dareemaysa oo hinta arruurta ka dhacsa oo aad garanaysaa inay arruurtaasi xanuunsanayne ay gaajoonayaan way isku ma eega oo hinta ka gaajoonay ilmaha gaajoonay iyo ilmaha xanuunsanay hooyintood isku ma eega halaalka hooyadaad ka garan kartaa dawladdu halka way ka gaabisay dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan nimanka kana asatada ay cida waxaysataba dad islaamayn u nahay adduunyada ninka soo ururiya oo iskaga tagaan iyadoo halkii tuulane hal isku naxo sidii diintu tiri afartan guri dhinac walba war halaga war hayo hadaan la kareeyin 10 hal isku dayo hadaan la kareeyin bal ugu yaraan 4 hal isku dayo oo halaga war hayo ilaahay bay noogu naxariisanaaye waxbarashada iyo caafimaadka waa ognahayo caafimaadkii magawadanka magaalooyinka waaweyn waliba waxa ku soo batay isbitaalada private-ka macnaheedu waxa weeyaan ninkii shilin haysta uu ba tagi kara tan yar uu baabay tan bas ku noqday kuwii dawladda ku dhow isbitaalada maadaama ay dawladdu ka weysiinayeen oo ayaga ku dhow deela tacaalaya sida uu jiray isbitaalka u wadi lahayeen ayaga ku dhow dadka lacag bay weydiiyaan dadkii markaa tan yarta ahaa ee aan dabka shidaynin markay caafimaad iyo noqoto waxbarasho warkeed bama joogo shaqada markaan eegno iskaga sheekeyn ma inoo jaamacadaha iyo iskuulada ardayda ka soo baxa sanadkiiba intay laagtay tiradoodu inta shaqo heshana waa ognahay inta suuqa hoganaysa ee derbiyada taagan caqligaaguma keeni karo intii carartay ee badaha isku gurtay oo in yara markaad ka reebto had waa dab soo ololaya haddii aan degdeg wax looga qabanna waxaan umalaynaynayno dhowaan dareemi doono kulaylka ee dawladdu way gaabisa halka waxaan rajaynaynaa dadka baa mushtarigihi inay la yimaadaan caqli oo ay maalgelin sameeyaan oo ay baldina cooga ku dadaalaan ambaasador maxamed oo cali oo cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shirkii golaha dhexe ee dhawaanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal madaxweynuhu dhawaan buu gobolka Awdal yimid magaalada Boorama ee shirkii golaha dhexe ee xisbiga dadweynaha gobolka aad bay u soo dhaweeyeen wayna ku hambalyeen in gobolka lagu qabto iyadoo magaalada ay dadweynuhu iyadoo magaalada Boorama ay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliland waa lagu soo dhaweeyay xaqna uu leeyahay madaxweynaha waa la soo dhaweeyay iyo wafdigiisaba waa madaxweynaha iyo madaxweynkeentu madaxweynkeenkuba waa astaan calan waa astaan qaran marka dadka ku nool Boorama iyo Awdal iyagoonu kala hadhin xisbi ahaan oo dadka soo dhaweeyay u badnaa xisbiga wadaniba taageerayaashiisu oo aan weliba ku hambalyeen anagoo soo madaxweynihii qaranka iyo madaxweynu kaxiinkii xaq bay u leeyihiin meeshay tagaanba in lagu soo dhaweeyo aad way ku mahadsan yihiin laakiin waxa laga yaabaa in aan dayinay madaxweynuna sidaa u arko iyo haboon baan u malayn isaga laakiin kama aanan dareemayn waxa kaloo meesha taalla oo aada u muhiima dowladnimada iyo hoggaankeega lagu gartaa is-aaminka ka dhexeeya dadka ay xukunto iyo dowladda madaxweynuhu markuu yimid Boorama maalintii dhaweeyte malaawi ka hor wadiyaabasi magaalada wax ciidan dhex socda horena waa nooga hadalay taas waxaa ku toosaa inay dareen qabto dowladdu inay ammaanka gobolku uu xoogaa cabsi bay qabeen wasiirka arrimaha gudaha aanan u ixtiraamo wuu ogyahay wixii warbixin la siiyey ee loo sheegayey inay dhibaato iman doonto inay dad wax wadaan in rabshada la wado iyo siday wax u dhaceen oo xataa waxa gaadhay mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga kulmiyey inay yidhaahaan khudbadahoogii si nabadgelyo ah buu shirka ku dhammaaday oo taasi aad ka dareemayso inay cabsi qabeen anagu lama anaan qabiin oo gobolku lama qabiin oo dadweynaha
كورة ما لم يقبل حق بولين دولة دودة دودة دولة دودة أمان كنا إدوال بواوطن ملك الصوت دخل الشوقة زقاسي وتأكل وربانيت كيسة لانك كلا واحد ومشرحي مدحينا كحجين كحزب معارض كوداني وسيادة وقها اللي أريمها واحد وضل لها شها جرها سامي كراسة قلها وكيلة قبل كودل يسيد وكلا واحد وقها اللي هشي سيد يحكم ضايق الشيء سقى شيء وحن واركني وري أوضل واركين بير الحوسي طورشة سو سعطة يقولها وكيلة أو مدحوينه سو وضو سو كترباني نيو إن لقوك قالوا تردي خوره مدحوينه رأوذ الواحد كليهين أمانه خوره بير الحوسي دي خوره يو حلا وحوردن تدوا سنودا سوغندي خوره وحبا وقوينه وحن ست كي يقاحين قادن ماينو هذا أدلا سو سعطة صدحية طبعا كي يو وحو دو تونا طورشة دي سكدا يو صدحية طبعا كا حل دمان بانو فردهية سند كي خوره horantiisi waxa la ino sheegay company dubay laga aasaasay oo Somali development company Somaliland development company la yiraahdo warkii dambe ma hayno dhowr jeer bulshadu way isweydiisay wiilna waxba laga ma hayo dadka berbera waxay ka mid tahay meelaha halbowlaha dhaqaalaha Somaliland xoolaha markay xoolihiina abaaro iyaba inta badan leeliyay markaa dadku waxay tahay halbowlaha dhaqaalaha Somaliland dilal baan dibna waxaan leeyahay adu noolis ugu dambeeyti musharrixi madaxweyne ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ambassador maxamed oo cali oo abdi ayaa waxa uu ka hadlay gurmadkii loo fidinayay dadka ay duufaanadii ka dhacay xeebaha gobolka uu dal ay saameeyeen isagoona sheegay in lacagii loogu talagalay dadkaasi la nuusaday waa sida hadalka uu dhigay raadkeegi lagu ma hayo dulki ay ku dhacday duufaantii madaxweyne balaarintaasi adiga laga sugayaa in aad warbixin dawladdu ay ka keento waxaan rajaynaynaa marka isku soo wada duubto arrimaha soo dhan say waxu socdaan aad eegto waxa weeye ilmuhu u dhashaa ila sanad marxaladu soo maraayo uu fariistay uu gurguurtay uu kacay uu dhaqaaqay uu araray baa la yiraahdaa xukuumadda iyo xukunkuna waa la mid ah ee qofku markii loo dhiibo xil waqti bay ku qaadataa marka aad eegto say wax socdaan iyo waqtiga sanad dhaafay waxa isku go'a go'aamina saawdana sa balaay af laga ma dhowre hoggaamintaadi fadhiid bay noqotay madaxweyne wa Imran Hussein Aden telefishanka caalamiga Star TV magaalada Borama.